kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhowaada warkii saabtii foydiin ka imanaya istuudiyaha telefishku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka waxaa caawa idinla socodsiinaya anigoo Cali Fahad. Qodobada caawa warka ugu waaweyn ee warka dhexdiisa ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland. madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shir la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah khilaafu u dhexeeyey, sidoo kalena qaramada midoobay ayaa soo dhaweeyey tallaabadaasi. hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa xilkii laga xayuubiyey kadib sannado badan oo xilkaasi hayay, waxaana loo doortay hoggaamiye cusub oo kale. madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Venezuela si loo soo afjaro khilaafka dalkaasi ka taagan. dowladaha Ruushka iyo Mareykanka ayaa yeelanaya kulan ay kaga arrinsanayaan isticmaalka hubka nukliyeerka. qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warka ku daawan doontaan. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC. PayC.